السلام عليكم halkani waa tuulada sheekh moorde oo ka tirsan degmada furweyne sodomeeyo kilometir ay koonfur galbeedka xigta magaalada hargeysa magacaygu waa Khadar Cali Yusuf ahna gudoomiyaha tuulada Sheekh Moolde Sheekh Moolde taariikh ahaan hadii aan ka warramo waxa la degay oo deegaan u noqday 1996kii Sheekh Moolde waxa uu ka mid yahay afar qof oo lagu magac daray afar deegaan oo aga ah asii aan la garanayn cidii ahaayeen hadii jeeraal su'aalaha ugu soo noqnoqdo waxa lagu yiraahdaa Sheekh Moolde iyo aha Sheekh Moolde hadda taariikh ahaan aan ka hayo hadda kaaga warramo Sheekh Moolde iyo Sheekh Weyne iyo Sheekh Waafi iyo Caabudla waxa laygu yiri sad afarta ruux walaalay ahaayeen waa taariikh aanan qoraal ku hayn anigu si laakiin aan sheeko ku hayo odayaasha hore ka dhaxlay imika lafta Sheekh Weyne ee Sheekh Moolde ku xigtaa waxay noo jirtaa 4 kilometer Sheekh Waafina lafta wuxuu sii jiraa ilaa 7 kilometer. Caabudlina waxaan filayaa marka Sheekh Waafi la joogo in 8 kilometer ayuuna ay sii jirto. Afartaa Sheekh. Sheekh Waafi baa qudbi leh oo isaga la yaqaan. Qudbi baa u dhisan. Laakiin Sheekh Moolde iyo Sheekh Weyne ma laha ayagu qudbi ma laha. Oo xataa xabaalaha Sheekh Moolde lagu yimid xabaashii laan oo stultay karoon ku oran kara maanta xabaashii Sheekh Moolde waa taa kun ahaanti ma jirto marka taariikhda aan ka hayaa waa taa haddii aan u soo gudbo deegaanka degitaankiisa iyo maanta Sheekh Moolde aan ugu gudoomiyaha waa waa deegaan xoolo dhaqato beerley ah nolosha dadku ku nool yihiin waa xoolo dhaqato waana beerley imika Sheekh Moolde wuxuu leeyahay dugsigii primary-ga hoose iyo dugsigii secondary-ga oo laga furay ayuu leeyahay waan dhul qodotaa balaye iyo baraagna uu leeyahay dadka beeyada ku nool yihiin waxay ku nool yihiin waa xoolo waxa uu biihina waa balay iyo baraag maanta baahi dadku aasaasiga ahaa saddex hadii aan soo koobo waxbarashadii iyo caafimaadkii iyo biyihi wey biyihi waxba ka hayna waxbarashadana waxaan ka hayna waxaan naga maqan oo aanu baahi adag u qabna waa caafimaadkii